haraba marka hore inaan Allah subhanahu wa ta'ala umahad celiyo waxaan kaloon halkan ka salaamayaa afayanka ciidanka qalabka sida ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo tareya saldhiga iyo bahal saxaafadda iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan umahad celiyo ciidanka booliska oo shaqo aada u qurux badan oo maasha allah meeshaan ka qabtay sida idin muuqanayso waxa meeshaan yaallo waxa waaye wixii bulshada lagu dhibaataynayay oo calaqii iyo maxaa la yidhaahdaa xashiishkii oo bulshada runtii dhibaato weyn ku hayay sababtoo ah qofka markii maankiisa la dooriyo waxyaabaha ugu horreeya uu samaynayo gebi ahaanba waxa waaye amni darro waaye mar haddii qofka maankiisa u beddelmo waxaa ka suurtooda inuu dadka dhaco wayna dhacaan oo waxa dadka tooriyaha wadooyinka habeenkii la taagan ayaga waaye marka shaqadaas waa shaqo aada u qurux badan oo runtii muujinayso ciidanku shaqada ay ahaayaan intay la eg tahay waxaa rabaa inaan u mahad celiyo qaybta galbeed iyo saldhigga dharkeynley oo runtii waayadanba waday shaqo aada u qurux badan oo amniga wax looga qabanayay oo lagu soo qabanayo dadka burcadka ah runtii haddii ay dhammeeyeen burcaddii dadka qoryaha ku dhacaysay waxaa bilaabatay qolooyinkan calaq iyo waxa isticmaalo oo habeenkii tuuriya isku dayay inay dadka ku dhacaan mararka qaarna falal amni darro ku geysto ayadana runtii waxaa bilaabatay in xididada loo siibo waan ugu mahad celinaynaa waxaan kaloo rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka degmada dharkeynle oo si toose